بسم الله الرحمن الرحيم. وقت أفضل تاكستم ويترين هلقا تري سدح كم لدى أيو إنجليسكي كبا بيي كبا با بيينا هلتا مركا هلين متبسدي وبابا أي بان كاقشا كينا يا أفضل تاكستم عشوب تلقو قاد تري كستم وحوها بيش اللي يلاهدو محان كولاداي ليا waxaa haystay in dhaqaale niman bixiya oo axmed faaraxa ayay ahaayeen kasabkaas bariga madiyacba masedhudhub ma saxaad magaciisiya meelahaas adigu ayuu ahaa dhudhub maanu ahayn baad umalay dhudhub ahaa dhudhub nima ka tegayo salaan dhaaban iga qaada jarka dhulka kulaan doonaya inay ka dhiibtaan dabadiina dhuxii wareega uga dhaadhaco saasay ku cabdahay kastamka bicida isku dilay horta marka hore oo 30 sano iyo wax ka badan ba dagaalka dhex socday isagu sifahaas ayuu ku baabaa. Kastam labaad waxaa haystay bulaale baarjeex waxaanu ahaa mihiye ilaa iyo hadda asaartii iyo calaamadihii way ka muuqdaan. Kastamka saddexaad xibsi ammaan iyo ciidankiisiin buu ahaayo wadada jarata la yidhaahda iyo halkaa kusoo dhacda ayuu ahaayo waxa uu fadhiyey bankal deebtu iyo dacalkeeda oo dabuurtu kusoo baxdaba ayuu joogay. Kastam afraad waxaa lahaa shiradheere wuxuu ahaa ciise muuse oo reer sahla isagana sifaa uu ku baabay waxay ahaayeen dagaal dhexdooda ka dhacay habar awal ama sacad muuse iyo ciise muuse ayuu sababay oo uu ku baabay. Danku ugu noqdo kastamka bulaale baarjeex uu ku guuleysan waayo ingiriiska inuu baabiiyo. Sababtii ugu guuleysan waayo waxa weeye marka hore saddexda kastam aan kuu sheego waa kiigu istaraaj meel istaraajiya de ilaahay u sameeyey bay ku yaala waa miriye ninkii garanaya uu garanaya wadada loogu marista badnaaba u ahaa markii ingiriisku arrintaa uu dhowr goor tijaabiyey uu ku guuleysan waayey wuxuu ugu guuleysan waayey meesha istaraajiya kow bulaada haysta ciidan aada u tiro badan oo isaga ka amar qaata ta kaloo ahayd sabab uu guuleysan waayey qaab casriyeysan oo aada moodo inuu ka iminka jira oo kala yahay ayuu isaga wuxuu cashuuri jiray waxaa ka mid ahayd marka laga yimaado on iyo okan baa la yidhaahdaa safarada on iyo okan marka la yidhaaho waxa weye marka onka uu yahay safarku kama qaadi jirin cashuur isagu horta aan kugu noqda ka dhiya ama xagga salaag ahaa salaag galbeedkeeda wuxuu ahaa kastam jaabi fog wuxuu la dhaa waa safar iyo waa awl iyo safar may tegi jirin dee dadka ka yimaadaa mugaal ka yimaadaa dee maba gaari kari jirin kanu laakiin waa dhuunta kan kale jarata waa leexsanaa labada kastamag waa wad badan kaashir dheer haysta wadada galbeed saddexda wade ee berbera soo gala tan iminka halkan ku beegan laamiga laga sameeyey oo galbeed ka xigtay wadadaas xamaas baa la mari jiray oo wadada laamiga ah iyo la mari jiray waa iyadaa ugu awood badnayd oo ilaa ogaadeen ilaa soomaalida kale etoobiya jiida degan baa soo mari jiray tadna waxaa soo mari jiray wixii daarooda ama dhulmahanta ah oo ay ugu badan yihiin iyo dadiyo kaleba labadaa kastan bay ahaayeen. Markaas waxaa la ii sheegay dhib baan oday baan ka wareystay
Ingiriisku waxa uu diray markii dambe ergo Balaale muddo markii loo kala wadaynayay, wuxuu yidhi Balaale, waa ninkan waxaad ku tidhaahdaan adiguna masaafada intaa leeg soo soco, adna masaafo intaa leegaan soo socdo, meel dhexe aan isugu nimaadno, qolo waliba ay wadato ciidankeedii. Ingiriiska waxaa la socdaa deedima Soomaaliya cuqaal u badnaa oo markaa dee arrinta doonaya inayaan ay kala maareeyaan. Akhirkii meel dhexe ayaa laysugu yimi, geed baa la waabay, waa la husheeyey, kuraasi baa la dhigay, halkaas ayaa laysugu yimi iyadoo nin waliba ciidankiisii uu xagga dambe soo dhigtay. Mid kastaaba uu soo kaxaystay hore loogu heshiiyey tiro cayimale oo ciidan loo da ilaalisa, adigu waa laysu yimi. Waxa weeye waxay u egtay dabtii kuuriyada waqooyi iyo madaxweyne Trump dhowaan ay u kulmayeen oo kale. Waa ninba maalin aan ka sheekeynayay igu yidhi tabtaas oo kale igu yidhi ama dese dowladdu isugu yimaadaanba masaafay samaystaan. Dabeeto kuraasidii la dhigay baa la yidhi ku fadhiista. Balaale wuxuu yidhi markii ay soo galeen halkaa badnaan fadhiista ee aan kuraasida oolin, ciidankiisii iyo isagiiba way fadhiisteen. Markii la weydiiyey sababta ay kuraasida u fadhiisan waayeen, wuxuu ku yidhi ninkii Ingiriis adaan dalka lahayn dee ku fadhiisa kuraasida, laakiin sababta anigu ku fadhiisanayo dhulka waa ciidan leedahay. Ninkii Ingiriiska ah waxay ku heshiiyeen inuu isagana la siiyo kabis, cashuurtan uu qaadana uu joojiyo. Marka wuxuu ku doodayta dad baan ayaa aynahoo aan xoolo kale lahaynoo haddii ay ku sii daayo dadka Soomaalidu waxaa dhibaatada keena. Waxa weeye in laysugu yimaadaayo dhibaatada keena wax xoolo la kala qaadayo, aw dad qaarra cayloobeen aan xoolo lahayn, qaarra xoolo leeyihiin ayuu ku doodi waaba jirtay. Haddii aan dadka sii daayo marka anigu waxaa imanaysaa inay dadka boobaan oo ay dhacaan dabadla dagaal dhaco. Ingiriiska wuxuu yidhi macaankaas waa lagu qanciyeynay saas jirto. Waxa uu Ingiriiska u qoray inuu taageero siiyo dhaqaale, cashuurtana intii hore uu qaadi jiray ka khafiifiyo barsenteeshiyan oo dee magaranaysaa ku aqbalay, sidiibuu ku aqbalay. Waa xaqiiqa isagoo sidii ay u jirto macaan taraawishi way ugu timi meesha oo markaas ila Cabdilaxasan Gabay uu tirinay ku darayaa anigu dhulka aan lahayn oo uu leeyahay war Balaale waa mujaahidi ninkan dee Ingiriis iyo maamulkiisii dee ka hor yimi buu arkay oo dee la dooday oo dee fikirkii uu soo jeediyey diiday ayuu arkay. Waxaa jirtay in markii Balaale heshiiska la galay Ingiriiska lagu caayayo la yidhi waad baqatay. Waxaan ku yidhi adan mar dowlad lama taantaasa, dowlad lagama ceeb doona buu jirtay. Waxaan dee ninkii Ingiriiska ka ilaawi markay kala tageen inuu dadkii ku dee wareeray uu ku yidhi ninkan waxa kale wax uu fikirkiisa ka keenay ninkan badowga aad ugu sheegtay inuu badow yahay dee ma jirto. Waa cugaasha dee intaaba isku mardhaafsanaaye xaqadeen u ah dadku marka ay baqlaan wax la duubay waxay ka keenaan hadiyo golaha faallooyin ama la reereynayo ama la gobolaynayo ama wejiyo kale loo dhigayo ama qofka wax duubaya hadday doonaanahay ay sidiisa u diidan yihiin ama reer habaday ku diidan yihiin waxaasu dee iska jiraan anigu wax macnoola dooma arko. Laakiin taariikhda been lagama sheego, wax waa taariikhda lagama sheego been. Wuxuu ku yidhi Ingiriiski laba arrimood ba caddayn u ah ninka kan inaanu fikirkan mid isaga ka yimi aanu ahayn, waa mida horta inuu ka samsamaysto oo weliba saa wuxu maareeyo oo uu dadkii uu ka qaadayo cashuurta amnigoodii sugo oo aan xoolahooda cidi may taaban jirin dee Balaale ilaa iyo masaafada ay ka baxaan ciidan buu ku dari jiray.
dadku waxay ku ogolaayeen ku jeclaayeen naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba jiidihiisa inta lagu jiro dee wuxuu ka dhigay seefti waa mid wuxuu yidhi cashuurta tan diskoonka ah marka uu oonta yahay inaan waxba laga qaadanin marka cukanta yahayna laga qaadayo cashuurta dee khafiifka ah laba reer oo dee maxamed abakora yuusuf maxamed iyo aadan maxamed way istiliin maalintii dambe qoladii yuusuf muddo dee dagaalku markuu socday qoladii yuusuf baana awood badnayn maalintii dambe oo laga taag noolaaday qoladii yuusuf marka runtii dee waa wax taariikhiya gabayale dee qolo kaloo u siman oo abar jeclaa oo dee nuux la yidhaaho ayaa uga hiilisay sidii bareera oo aan gabasho lahayn uga hiilisay nimankii aad midoobay way guureen markaa niman dhulbahantaa bay u tageen weliba khaasiyan bahar same ayay la degeen way iyagoo hubaysan bay soo safri jireen qolada gacanta loo sii jirinaya qolada uga hiilisayna de waa qolada bilaaliya wax faarax nuux de ma wadaahayn haddii waxaa axmed faarax bilkhusuusa maxamed axmed bay daahay laakiin dee axmed faarax wuu dhamaa markay saa noqonayso ayaa wuxuu labada goolba wuxuu ka qaaday cashuur markaa dee rag ba abar jeclee baa u tegey waxaa lagu yidhi maxaad aada uga qaadaysaa labada goolba nimankan cashuurta walaalay isagoo aldabanaynin buu eraydee kasii daran colaadii buu yidhi o wuxuu yidhi shaye sukeeye aanu kala garan waay shaye sukeeye ayaanu kala garan waay oman yihiin xoolihii wataan ee aanay dee alaabtii soo qaadanna tii sukeeyuu ka qaaday markay soo socdaanna wuxuu ka qaaday tii shisheeyaa miya saasay u eg tahay wuxuu yidhi shaye sukeeye aanu kala garan dee nimanka halkaa maxaa ka cad inaanu waxeera iyo dee wax taliimaha iyo wax dabacadde aanu samaynin waayahay customkii indhaarre uu maamulayay isagu ku dhammaaday customkaas waa la isku dilay laba qole biciida faarax biciida aba weliba ayaa isku dilay waa iidle faarax iyo axmed faarax waa tamaamaada leh timir baa la bixin jiray dee marka laga soo cashuurta cid kastaaba ha noqoto marka indhaarre wuxuu kaga duwan isagu ninkan abar jecle dee ma cashuur jire la yidhaahdo fulaale isagu wuxuu yidhi wixii jaala axmed faarax ahay reerta aan kasoo jeedo dhiga buu yidhi lacagta dee waa intuu weliba dee sidaa u cashuuray ayuu dhowr goorna wuxuu dee sameeyey dakhli kordhi miisaaniyadu kor u qaaday cashuuraha cashuurii buu kordhiyey dee dhowrka arrina meeshaas marka nimanka aadna madoobe inay dhaarri qabteen dhaarre bulaalaba wax kaga dareen baa kasoo baxay cashuurtii mar walba way ku kordhiyey nimankii dhowr doon markii ay tafreen ayay qoriyo soo gashadeen way hubaystaayeen oo awsi way gudbeen way soo qaateen safarkoodii halkii laga eegayeena timirtii bixiyaan oo cashuurtii ay ka qaadaan nimanka xermadoobe markay soo gaaran ba dee halkaa dagaal ka dhaco taxshiilid bay dee kala daareen waa ka qaaji gabya iyo leeyalo reer muuse nagala tegeladano reer muuse waa gabay khatar ah customkaasu dib ugu bay noqon madoobe sidii bay kaga tageen waxay door kii bulaalada da kubay noqon waxay soo mareen haddana kii jararto in xilsi ammaan de ka talinayo wax cadeyn oo xilsi ammaan bay u yimaadeen xilsi ammaan baa ay uga sheekeeyeen isagoo og dee waa halka xasan cali qeeri isagoo og waxaa ka dhacay labadii kastaba kale nimanka kabi aad madoobe kasoo maray isagoo og inuu kastamkani kastamkiisii ay ayuu isaguna isagoo og nimanku inay nimaa aadmadooba yihiin
ayay u warrameen ta kale aan kuu sheegay horta xilti ama waxaa dhaliyeys waay qoladan qoladii ku daalay inay kaba guuray inay istileen ee looga hiliyay ta xilti ammaan waxaa dhashay jay ismaaciil si aan kalgacal ku jirin buu u wareystay wuxuu yidhi isagoo og wixii kasoo dee kasabadii ay kaga yimaadeen lakaga sameeyey nimanka ayuu ku yidhi bal iyo warrama oo way u warrameen na wuxuu yidhi oo waxaa la weydiiyey maxaa dadku waxaa loo dhibaata idin badee afar saco aad kaga caagteen ee kastamadii laydinku diiday dee dhibaatadan keenay qaatsa allahadna wuxuu yidhi waa nala tiriyo waa yaraada waa nala ursado waa udgoonaani waa nala dhadhamiyo waa macaanaani wuxuu ku yidhi markaa qaatsa meena dagayn buu yidhi yaa maad madoobow idinmaka haystayseen ayaa ka guurteen ee dee awgood aad uhaashirteen inay abtiyaashay yihiin haldeeg inay abtiyaashay yihiin halkaa maxaa kaaga muuqdaa marka hadalka soomaalidu hadalku soo u dhacaya waa caqiiba la-aante inaan waxba u haynin ilo nibalaadlo wuxuu ku yidhi adiga abtiyaasha waa isugu kaamid anaba abtiga yaan uteen lahaa xilti ammaan wuxuu ku yidhi dhaafo safarkiina soo qaato halkanba reero yaryaro wadigale waa tiro yarnahay reero yaryaro habaryeeli sa lagu cada lagu ciqaabayaa buu yidhi waxaa haysta yo maynala arag ya ma iska ogolaataan weyada hadalka halkanba qaar baa lagu shoolodaynaya marka ay dhaafa buu yidhi soo qaatay safarkiina ay ku soo noqodena sidii bay dee yeeleen nimankii almoodin dib uguma soo noqonin kastamisyadii sida muxuu haystay wadada tanoo halkeenu ka batelinayo waran baabuu isagu meel ku qatansaday horta shire wat shire haddii uu ku qatansadayna waxaa la yidhi isaga oo magaalada berbere nima sacad muuseab ay haystay oo dee nin kasta ha kuu sheekeeyo horta markii hore nima reer axmed a haystay oo janna iyo cadaabadee ka samaystay sidu ka samaystayna nuux ismaaciil ba isku dilay cid ka taag rooneed markaa nimankaa nuux ismaaciil oo sacad muuse ama isaaq qalbeedi oo habara wali dee ma jirin nimankii wixii cuqubada ahaa ee lagu heshay meesha dadkaa dee iyagii baa isku dilay dee hadday isku dileenna dee meeshii waxaan kuuli waa laisku berjaba sida berigaa laisu dili jiray sida dee way ka duwanay iyadoo aada hubka la haysta ama uu yahay mid laakiin mid lagu tababaraa buu ahaa khatara oo dee midkan casriga uu ahaa markan seesu eego waxa weeyaan ilaa cid la maquuliya lama kala tegi jiray dadku waa tirada lamuu lahayn dee adigu meesha oo laisku burburay markuugu celiya qolo ciise muuse dee waa laga saari jiray magaalada marka gobolka casarka daasad loo tumi jiray loo jiray ka baxa halka nimanka ay leeyihiin hada xaqara xaqa ruwaabi in la wadi jirayba ninkii taariikhda diidaya dee ha diidaye hala sheegaya nin sacad muuse reer shibdoola berbere yimi berbero sacad muuse bay ka tegey gabar baa isagoo foog hoosta maraya gabari waxay ku shubtay xal meel meelin buu tago wuxuu reerka guriga ku jiraa waa iyagoo loo sheego wuxuu gabadhaasa biyaha ku shubtay xasad ka hadlaysaa dee waxaa loola hadlay dee sidii soomaalidu ay u hadli jirtay dee si qaawo baa loola hadlay in cigal qaawolaha baa lagu wada hadlaya waa tahay ninkii waa iska tegey wadadiibuu kasoo baxay galbeed erda laami ku baro warankii shire dheelo oo meeshii ku qotoma halkaa shire warankaasa islaam buu ag fadhiisay yidhi bal waxay ciddii dee cashuurta diideenla dadku waaba iswada garanaya sumadooda iyo dacidda yihiin iisoo eeg intuu kibir ka qabo maba tegi jirinba dee meesha ee warankaasa cashuurta qaadan jiray ayuu islaantii wuxuu leeyaa warankayaa meesha ka qotomiyey
تيري هي ولي كرا بول ليمي بول كسر دار ولو ما ما هاي لا يمكن تقول هذا يرتي وانا غير بين مقل شنو ورا كسر دار مش راه تكرامي شري يمان واه ورا كسر دار ادي قرتي بي ويدي ادي ماشي كو فريسي حتى ايه فريسي عندي وانا كان ماشي كبويسا اما دي فرق فرق ولا تماطا يقول في سويتك تقعد اللي يسوي قد بيه لكي انتو وانا كي ماشي كبويه بكل تشبيه والحكومة دي من عاي كاسان انا سعد بطورة شطورة ورهد قد شطورة ايانا هاي بيه وانا كا وحد كنت لها الشراء بدو فتنة يسكي قلي من نافك لبلاتشم تمحابة كايب تيك انا قيدة لا ولتي قيدة لا تلونتي ادي اللي قولها قيدة لا تلونتي افتا الصوماليكا ووحدة انا اكرينو كلمك عيدا عام ايه كان بالك صوت بدري نكي ينكي ينكي مفرس بو وطا بيو غير يا هكاس وحم عوا بدل كوما جيران يلا كي نيكي ما يسوق جارين على شاقي أبي اللي نوي نقرأ قال مالكو حري تترونتي حلي دم فيجة قال دموز الجديد انت قال مالكو حري استير انت مالك تكسر حلو على الدنيا اللي بودك ويني على انتو كده الجيب مسكتي جو حلو مش هيجيني قالوا ما بيطلع قاصلا يا حيو يا حيو قادر أربحان ميلا الله يسول لك إياه أدو أردت إجا واحد لقطين لسو بلا ترتو ها ذنور يجيشي كيي سد عند اليابان كورا يستيشي كلاس ويسد دولة دمكي سعد موسى ومركا دي يرسلوح دي أمور عن أثير أحمد دي كمتشرار كي يرسلوح ويسد دولة أبي ما لها إما كهوا ولا قد يجي يشيدة يا الله يسقو يمي لابد من بال يسوس صار بركي هلا على أول كسي أصحاب كي كل لابد من بال يسوس صار يشري لا لابد من ميل الدلو ليش كم أيام ليش كم بلا بشري وقت لابد من بال يسوس صار ي ولا ودي ولا ودي ولا ودي وحلي لابد من الصلاة قرص وحلي ما بس خمسة قال مكبرك سعد الله يقول ما الله ما دي ما مسوى سد عليه ما راس أيا بدل تلي قالوا لما قالوا كل شيء كذي قال ما هك سعيا الله سكوف فرساري برت الله سك أصلي هك الشيرة قاعد يقول سكول انت ولا لي هك سكول انت قسم كاسورة سلاس أيك حلبا وات هذا دي نوصل لغتو كاستم كي حرسي أنا يوحي كلام مرين ريري هي جراو لها هل كان بقر بحلو عقابة يا ريري هي رو أبر يونيس بلسك سدو كحرم يا وحكو حرمي أنا كاس واحد سقطي حرسي أما أنت هو تبقر توي ما هاي رد وحاي نويل به سلطان ديري يا مرسو ولنتا ولا سقطي تبقر توي ده أرينا وكذا waxay noqotay murar oo nin aad u muxtaram la u ahaa sultan diiriye sultan diiriye sugnadii horta boqortooyaa saaqiyaasho tahab xabuush bay goolaysay waa ruux baraar ruux baraar qoladii uu soo raacay ama nimanka turjaclaa oo galadeen baa dishay oo dee waxa dilay uu gaariyahan abakor روح براغ الدواء على قاضي و مركي للدلي بقر كان للدلي وشلادية عادية وسمية قرار سعد موسى إلى صحافة عندي كما قاعدة أيوه هاي وحيدة مركي اللي يقول محاك كل شيء بقرك وعيدة والله تشوي وعيدة براغ يعني يلا هالك المر يبي يلوح هذا اللي يقول لك براغ هو ده يلوح ماله هدي ما تبا لح بقرة كوما من القرار ده شيء قايل بالحلم هي ما واحد عكرين يلو سمي سيدي الحقالي ربما لو سمي
إلا الله حتى على مكروش هذا كله تعايد بركة تكتب دوي كهريين كل حتى على عين بكي ميون وحلق ولا وحلق خريوة هلا قبل وهاي لقى ذقوها الله العلماء يتوقي كرين وحد لفالية إيو فحديق سكي قانو آل علم بابعليك سابتشي وإنك دوي بحرسي أمان بركة ina diriya ama baba ugu weynay bal ugu dhigtay isla markaad markaad balaa ku heeyay isla sheegayo sulla diriya in ku heeyo xadaran waa bakay di baasho la soo hayaa isla diga la xisiyo iyo xisiyo daa uu noqon iyo sulla diriya waata waxa ama diriya sibuladi waa ka baxray u sameeyay boqortooyo macmal ah oo gabigeeduba halka tuuyo lagu caleemo saare isaga ninkaliya guyeed xaaji bay u sameeyey nin kastaa ku sheekay ee sheekadii ka dambeeyey wat arrintii waxa lay labada xaqdarada ku heshiisa xaqay ku cilowdaa waxa la isaga caro qaaday uu guyeed xaaji iyo xasi amaan waadigan baqlay dagaalka ka dhacay markii dhacay inta uu qaraal eka tiguul hersiguule tewistileen waa kuwa dox togaal la yidhaahd dubur isku dilay hersi amaan halkaasa lagu dilay saasuu ku xilmay waa ka salaalle markuu labada reer kale celinaya faarax cabdille istilay abar jeclo waxaa ka mid a gabigiisii hersi kule dakhad wiliyar bay sidee daliilkiiyo waatii degmada laysu furay dabadii looyaanay dembi hadduu kasbaday ee bay daayina jiray ee dowladadii boqol hadduu dabaxsanaa waa duudsi ku dhacay ina amaandani heshiintiiyo wareer tolibo dugsiya dunida jeedaasha dujigadu cismaaciilta shigadaha laga saariya daradoorigii dhamal wixii dabac la raaciyo xasan dabadi reer jaamaca kala dabeen raacay shila degeenta baaldeg iyo laas daawashada guudka deelqaa fagaare bayb laysku duquulaayo dibda hadal ka yimi baa caggeen loogu dowgala wareer tolima waa dugsiya dunida jeedaasha xirsi ammaan iyo waxa isqabtay horta marka hore iyo guleed xajiti oo markii hore soo dhisay oo dee ninka soo ciyaarsiiyey halka buunta guleed xaji durduriya ingiriis u tegi dee uu ku yidhi ninbaa halka boqortooya ka samaysa xaaraana oo nijaasa oo ummaddii dhacay oo dadkii cashuuray oo caankay waxaad noqotay inuu waana ninki markii hore dhisay waxaa lagu sheegayaa in guule xaji aadu wataraad badan tahay adigu markii laisqabsaday dadnina ingiriis buu adeegsaday nina awood kali uu adeegsaday dabadeeto ciidan baa lagu soo saaray mar marna ka mida duxusa ma wala qabta wala xila walisadaaya haddana arrinta carada ah ee ay isku hayeen ayaa laba inanteednaba hays yeeleen marka nabarkii wuxuu ku dhacay ina xirsi ammaan markii uu nabarka ku dhacay inankii kale ciidankii xirsi ammaan baa dilay ba ayna guleed xaajiti labadaa inana islaayay marka xirsi caddeyn u ah hadhow baa dee dadku wax kala sheegaayo waa ka u imanaya de guleed xaaji xasi ammaan wuxuu ku leeyahay gurigiisii ugu yimi waa keeni inankaygi waa duuti haddaan ahay guleed xaaji inankaagiina waa bixin inankaygii la dilay ee dhinta waa duuti haddii qadarkeedu leeyahay inankaagana dakharkaas ku yaalaa waa bixin wat laakiin waxaad marti kaaga ah inaad lafaha reer sigule kala badbaadiso maanta xirsi ammaan wuxuu ku yidhi war iiga baxay buu ku yidhi guriga niyo tiswaxun buula hadla waxaa la yidhi xirsi ammaan gabadhiisii ogtaagan baa ku tidhi xirsi ammaanow taladaa nin waalanaya nin wadkii galay ayaa diiday ka dhah
buu dhegaysan guuleed uu iska tegay dee markaas arrintana waa laga macuulay waaye guuleed waa kasii faytay duxuniyaa muujiyey ule naaxuulsa qaaqaawinaya ilaa duxuniyihiisa ku tusaya waa maxay xuulsa qaaqaawinaya duxuniyaa dee iyo deqoola ay tusaya aada u leeda waa dee waa jawaab waa body language waxa imika loo yaqaana dee ya bini aadamka waxata body language-ka ugu la yaab badan soomaalidu waxaa laga yaabaa soomaalidii hore way taqaanee kuwan dee ma yaqaani teeda imika joogtaan ma taqaanee arrintaas waxay keentay in la yidhi dee halkaa isugu keenkeena intaa lasoo guuray ayaa dooxaa dubreer laga degay doog la yidhi waa markaynu reeraa furno reerii ma wax oolaa la waayay dee dooxaasaa lagu dhamaaday kow iyo kax markaa xirsi amaan nin kibir badan buu ahaa waa ninkii ay weligaal is arkayeen ku lahaa ragga wuxuu qabto itu soo maahay nacam inuuda goobjoog maada laakiin sheekadu sidaasay ila xagaadheere iyo ninka la yidhahdo xirsi amaan iyo weligaal saddexaasi ahay baa midba mar baa la yidhi aan u tagno bal sidaa dee waxu maamusho xirsi baa laga bilaabay sheekada sidaan xirsi dee waxaa laleeya waa kale isasafa isasafa intuu weli maa gelgeliyey ragga ila xagaa dheeraa loo tago waa ka dhergiye ragga idaaka soo taaga wata wilwaal loo tagay ee roob ku soo daato ku yidhi bartina roob iyagoo saddex lood iyo roobka soo curta yaan bari lagu dhicin bar dabada gaashaankiibay baalkii la odhan jiray gaashaanka ee saa ugu qabteen bar roob dee kuma dhicin gaashaankuna dee waa waxa weeyaan saasinbay dee u simaa wax lagu tababaray marka waa kula xasi amaan kule war saasaa ragga loo dhaqaa isasaf isasaf aad leedahay xayawaan yow ya talabaad kala caddaynta waayo waxa weeye waa kuwa isugu yimi meesha la yidhaaho gabadh ciyaar isugu yimi xirsi amaan ilaa aftaag la yidhaaho habaryoolisoo lagu yidhi waa ugaal cumar yaan weydiiyey oo musaaraa ugaal cumar bay ahayd buu yihi kuwa soo heesay balda eeg haddii aan waxaasu ahayn taariikh haddii aan waxaasu gabay lahayn ama suugaan lahayn ama sheeke lahayn waa bar waa waxa weeyaan waa fojery qofku dee jeebkiisa kala soo baxay anigu cadaynaya ilantii bay soo heesay xusi ammaan muxuuleyna inaan nin ammaan ahayo kada ina ammaan dhalayo adeerkii rumaad ahayo aan ogweyna reerfuray uunka ku laayo ma ogtahay ina yahay qaldaniga iyona waxay ugu jawaabtay inaan ina aftaag ahayo kadna ina aftaag dhalayo adeedadii rumaad ahay oon maati inaan ina aftaag ahay kadna ina aftaag dhalay eedadii rumaad ahay oon askugali reerfuray oo anigu uunka kuma layna waa rimida ma ogta hadda eeg labadaa heesood isu qiyaas kibir buu ka tegay nooc xayawaannimoabu dee ku shaqaynay qof waliba wax uu taariikhda ku leeyahay unbuu ayuu wajahayaa hadaa wajahad weeye ninka doonaya inuu ka hadloola anigu ciyaalka facebook ka caytaba la hadli maayo ninkii hadhow cabanaya ama ka sheekeynayo iyadoo daliilo keen dee taariikhda anigu intaa kasoo sheekeeyey wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.